barasabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa kormeer booqasho iyo kurgelida xaaladda dad iyo duuyo ku tagay degmada qadiimiga ee Mayr halkaas oo ay ka socoto dhismaha dekad cusub oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelinayso degmada Mayr. Sidoo kale barasabka ayaa kormeeray taliska saldhigga saddexaad ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ee fadhigoodu yahay degmadaasi Mayr. Barasabka ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Mayr iyagoo halkaasi uga warramay xaaladaha dad iyo duuyo ay ku sugan yihiin. Waa abaaro, waa jiraan abaar baa jirta. Xaggan gobolkan soo jeeda biyuhu waa ladanyihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin xoolo baad ma haystaan. Sidaa ay tahay Ilaah baan ugu mahadnaqaynaado, geedmadoobay leedahay, laakiin dadku aad buu u jilicsan yahay. Bilaysuguba magaalada laftigeedu dee waa dunida abaartaasay ka mid tahay, abaaruhu iska jiraan. Waxaanu doonay dadkaasi waxay u baahan yihiin taakulo, taakulo ay u baahan yihiin dadka masaakiinta ee wax mahaysatada ah. Taasi waa taxo miyiga. Aad iyo aad baa degmada Mayr idiin soo dhaweynaysa. Dee aanba faydnee waxba hay farin baa lahay. Barasaabka dadka warkiisa qaarna waa soo gaadhay, dee qaarna waybays yaqaaniin. Waa barasaabka ugu muddada yaraa ee joogay gobolka meel walmada gaadhay. Dhankoodan waxaa halkaasi ka hadlay taliyaasha ciidamada badda qaybta booliska ee gobolka Sanaag Xildhibaan Maxamed Ducaale Casse, Mayrka degmada Mayr Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Saciid iyo Suldaan Saalax Ducaale Carha. Mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mashruucan dekedda Mayr ee socota iminka oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn mashaariicda dalka ka socota, aanu rajaynayno inuu dhammaystiro egestashan dambena uu ku daro haddii Alla yidhaahdo. Waan kugu soo dhoweynaynaa, nasiib wanaag baad u dhalatay, Ilaahay baa waqtigaa kugu gartay. Maadaama aad tahay guddoomiye da'yar, waxa kala weyn maanta caqligaaga iyo maanta sida aad da'daada ayaa kala weyn. Waxaanu ku leenahay sida Ilaahay kuu barakeeyey, caqliga kor Allaha kugu qaado. Mashruuca labaad ee laga fulinayo Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah dhismaha dekedda Mayr ayaa degmada ka socda oo 77%-na uu dhammaaday, 33%-na bilaha soo socda insha Allah Ilaahay Kariim lagu tala jiro in iyadana uu dhammaystirmo. Waxaan si kal iyo laaba oo niyada ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyneheeda Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Mashruuca dhismaha wadada Tabca waxaa ka qayb qaatay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee degmada Mayr. Dadweynahaasi ku nool xeebaha gobolka Sanaag waxay nagala qayb galeen si kal iyo laaba, sababtu tahay meeshay marayaan ayagaa sheegay, dadka ku dhex jiray ayagaa noo sheegi jiray. Dadka xeebaha gobolka Sanaag nagala shaqeeya waa dad nabadda u bisil. Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa halkaasi bulshada deegaankaasi kala hadlay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu abaartii naga soo jabiyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa mid meel walba iyo goob walba halkeeda ku nagaya oo halkeeda ku deeqa inuu inoo shubo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa insha Allah. Laba qodob oo 30 sano ee Soomaaliland maanta jirtay, 20 sano, laba mashruucii ugu waaweynaa dalka bari baa laga qabtay, waxay Soomaaliland gudaheeda qabsato. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii aan ku tilmaamayo inuu Sanaag u dhashay, sababtoo ah airportkii baan maalin dhowe joognay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha shanaad in diyaaradihii yimaadaan Sanaago. Diyaaradii isla heshay dekedii, wax Allaala wax loo dhigaa ma jiro. Oo aan halkan baaq uga diro dhammaan qurbajooga gobol Sanaag, iyagoo aan kala hayb ahayn oo kala ab ahayn, inaan si guud oo milgale uga qayb qaadano wadada isku xidha Mayr iyo Ceergaabo. Waxaan doonayaa inaan awood saaro oo aan kambayn u abaabulo dhaqaale loogu ururinayo sidii wadadaasi u dhismi lahayd insha Allah bismillaahi kariim. Dadkii dhaqaadaanka ku bixiyay hore waxaan u sheegayaa halkan u marinayaa wadadii in wax fiican laga qabtay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees.
استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان. تکوسو کردی این مرکز لعاق درس و ادکو به این کارتو کار که اگه بانگیگا دمان حرمه دهابشی لقاره دایرو. آبکار دهابشی و ادکلسو دگی کارتو پلی استور یا آب استور. ایا کوسهاله ی این میل کسته او ادجوکتو از لعاق هست فدو دوکت دری کارتو. سیداکل وبسایت کد دهابشیل ایا سی فدو لعاقو کد حد دری کرتا گوب کسته یا کار کسته. لعاق کسته او آدرتو و حوقف کرد لعاق تو درتی سی که موجوده دوکیه لیا ادیگ ایده به موبایل کیسه گانتا و حلقوشو بکرای کن کیسه بانگیگ دهابشیل اما با حوقف قاعدن کرده ما بر لامه دهابشیل دنیت تعلق داده دهابشیل حول فضای دیه ها جمالی داد.